sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta shabeelle waxaana goobta khasaare dhimashayo dhaawac balle uu ka soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay balse saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan ururka shanaad ee guutada toddoba iyo tobanaad ee ciidanka militariga soomaaliya waxay sheegeen inay jab gaarsiiyeen ragga al-shabaabka ee weerarka ku soo qaaday difaacyada ciidanka ee jowhar awdheegle taliyaha ururka shanaad ee guutada todoba iyo tobanaad ciidanka militariga soomaaliya kabtan farxaan maxamed jimcaale oo la hadla warbaahinta shabeelle ayaa sheegay aagagii lagu dagaalamay inay gacanta ku hayaan ciidamada militariga waxaana uu sidoo kale xusay inay dileen qiyaastii lix xubnood oo ururka al-shabaab ka mid ah xaaladda goobaha lagu dagaalamay ee u dhow degmada awdhiegle ee gobolka shabeellada hoose ayaa degan وحنا جست كلا أي سراكيش عيد مدى دولة الصومالية أي أنت سراعيين وركا أنا اي ودان عيد مدى هول جل لو أي جيران بجيران هراديك أوركا الشباب هل كاسي ويردا كوكا داي الصومالية أي جانتكو هي ديجا نبدني دجموين كتر سن قبل كشبة لدا هوسه إنك استوى مركا قار الشباب أي دنكودو ويرجع ما يكوكا دان تلسيدا يدفاع يدا عيد مدى أي كل يهين قبل shabeellada hoose muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala gedisan ayaa ka waday howlgalo ay ku doonayeen dib u xaraynta deegaanada harsan ee shabeellada hoose waxaana iminka soconaya howlgalladaasi oy iska kaashanayaan qeybaha kala gedisan ee ciidanka ma jirta dhankooda waxwar oo ka soo baxay ururka al-shabaab oo ku saabsan dagaalkan saacadihi lasoo dhaafay ay ku qaadeen fariisamka ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee deegaanka jowhar awdheegle una dhow degmada awdheegle ee gobolka shabeellada hoose cabdifataax maxamed cusmaan shabeella t v muqdisho